degmada buuraha kaba ee gobolka baay ayaa waxa ay ku tallaabsanaysaa horumar dhinacyo badan taabanaya, waxaana markii ugu horreysay laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya, taa oo ay suurageliyeen maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Shacabka ku nool degmada buuraha kaba ee gobolka baay ee isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay tilmaameen in goobaha ganacsi xilliyada habeenkii iminka ay shaqeeyaan, islamarkaana ay ugu mahadcelinayaan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya dadaalada ku aadan dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka wadaan degmada buuraha kaba. Maamulka degmada buuraha kaba may baha ku kordhiyay hortiisna ma lahayn markii usukooy maamulka hore ay jireen war iyo geegasheena ma jiraan. Maamulka kan oo degmada buuraha kaba kooy faa'iid weyn oo yaha ka dhali mahada iskanay solarkan ilaahay macnaha mahada kasle maamulka degmada buuraha kaba iyo iskale mahada insha allah taala ilaahay banay gargaaray ku sugaan kan ka weyn sugaan hob ilaahay solarka geega amniga mayba antaray walwiin antari ilaa tuman saa ilaa tumi ku sahmin mila socda nimankii oo nabadiida ku dhumaleysay jireen si loog loog dhay ama sajidka oo mugdada dadka geeda jireen maya nabadiida ku kordhi naba zaaida ku kordhi solarkan isku xirka meel bu loog hayti iftiinaad ma kordhayaan wal oo nabadiid ku hayo isku dhaafa hatta macnaha yani solarka shiliisa la kororay iftiinka la kororay ilaahay ma iska leh maamulka degmada buuraha kaba oo maamulku shaani iyo nabad iska leh marka hore oo shacabka ninka maad naga insha allah taala wal wiin ha ko ku bedelni waan hatta naga si laba laama doona walay dhamagna insha allah taala hub ilaahay ara wal shaani usun walay dhamag oo solarka inta dhamag oo la oo magaca degmada dhamag wal hadma sabab doona hub ilaahay rooba tan nabadna wal wiin ha ko badi oo jiddeegi oo mara jireeno meel buluug ay mara jireeno solarka ku suugay hata aftiin ulanka inta rooga ilankii oo washadon rooga xafado is araga lanka hormuud hortay suruma ilanka isbitaalka suruma way way dhahday wal magalaw lanka banood rooga ilankii buuro rooga walaashay eeda annabad gali macnaha ya hab kordhi muujin eeda magaalada horta joojin failure da anoo degan intimaam wala martin wala ma ku madin in taamo in ka fayl in maaro malateedi iyo soolareedu oo da faa'iid in sheeni alxamdulillaah ilaahay aan kamaan lagaan in masuuliyiinta degmada aan kamaan lagaan in insha allah hadan wax ilaahay karana waxyaal badan dhimo iyo dhimo kale wal aanay ka badan hadda in dibki edni hayo horta in bilaanto insha allah kulay tan hadana in كرون الى هيك سوغان ان شاء الله مسؤولين تاعك سوغان ان اي بوادن دميدي لجو دي فيل لان على التالي يا ميلا ميت موكسا ان لما ميلي فاو مرا من جاي والبل بيد الحمد لله ورد لك كرون مامول كا دغمدا بورها كبا يا غوبل كبا يا يا شعب كا وها ايغو باقين دنكودا ان اي كا قيب قاتان بلعده دغمداس يا ديبوليسكا لاغو سمينيو كابياشا دقالها iyagoo ugu baaqay inay dhowraan hantida guud ee ka dhaxaysa qaybaha kala duwan ee bulshada.